jilaaga caanka ah ee Aamir Khan iyo xaaskiisii Kireena Roya ayaa shaaciyay inay kala tageen muddo 15 sano oo ay wada joogeen. Sida lagu sheegay bayaan si wadajir ay u soo saareen, waxa ay sheegeen in ay iskala shaqayn doonaan sidii ay u korsan lahaayeen wiilkoodii Azad Roya Khan. Daawada haddii aad ku cusubtay channelkan Haykal Production, please subscribe, like, share, comment. Aad baad u mahadsantahay daawashadaada.